aqoonyahan aan salaadiin wax garad ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay xarikajarka xarunta cusub ee Alal Business Center oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Borama. Xaruntan cusub ee maanta xadhigga laga jariyay ayaa waxaa ka soo qayb galay dulinta ugu sarsareeya xaruntan ganacsi ee Alal Business Center. Xaruntan ayaa ka koobnaan doonta qaybaha kala duwan ee elektaroonigga, qaybta cadarada iyo kareemada, iyo welibana sidoo kale qaybta macmacaanka. Waxaana halkaas hadalla kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, waxayna tilmaameen horta aad baad ugu mahadsantahay dhammaantiinba kasoo qayb galkan aad ka soo qayb gasheen furitaanka businesskani kii ugu horreeyey maaha oo horuu businesskan ugu furnaa waa meelo kala duwan oo ka furan yahay halkanna waa isagii oo lasii ballaariyey ama branch kale marka insha allah waxaan noqon doonaa mid bilow ah waxyaabo badan oo aanu damacsan nahay sanadkan soo socda inaanu ka hirgelino magaalada annagoo guud ahaanna qurbajooga ahay muddana ka maqnayn waddanka waxaan u sheegaynaa qurbajooga kale in haddii ay doonayaan wax inay helaan ama ay lacag helaan waddankooda ay yimaadaan halkana faa'iido badan ku jirta alxamdulilah ilaahay maadi weeyaan ee waxa maanta farxad noo ah inaan runtii ka soo qayb galo furitaankan carwadan aadka u qiimaha badan leh ee Alal Business Center oo runtii carwo aad iyo aad mooda inay ugu cusub tahay sida loo nidaamiyey iyo sida loo qurbiyey iyo fashionka cusub ee lagu sameeyey bay u yahay mid ka cusub magaalada aad iyo aad ugu cusub u yahay waxaan maanta halkan kambaleria maalinta cusub ee Alal Business Center maanta laga furay magaalada Borno waxaan leeyahay kii waara ee ballaadha waa aleelkii hadda la garanayo kii ballaadha allah ka dhigo sidaa loo furaynaa waa saayaa ugu dhigo innamadani dhallinyaradani furatay Alal Alal raad waxaweeyaan man suu jiraayo abdigood oo kaa nool innagu waxaba inagu yar odaygu kolkuu gaboobo raggii dhexlayaaba inagu yare supermarketkan aad ku qaaliga aad ka qurux badan Alal insha allahu tacaala maasha allah allah ha barakeeyo waxaa ku dhan businesskan oo ah business caalami ah waxaan u furnay dhammaan somaliland ethiopia jibuuti jilmad iyo tafaariiqba nuuc kasta oo tahay waa laga helayaa qiimo raali geliya oo ku farxad geliya ayaa mataqaanay ee ku soo dhawaada marka waxaan leenahay adduunka korkiisa xalaal wax ku beermay xumaan ma asiito xaaraan bay ka tahay xumaan ma asiito xalaal buu ku beermay Alal Business-kiisa gurigii xumaan ma asiito Alal ba Alal hasii dhalo Allah ha barakeeyo Alal Business-kiisa Shucaab Maxamed kan Shucaab iga STV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Borama